وفتيجن ويكمل هاين وسيرك حجينك وسارة أمنك محمد موسى ديرية قدومي هايد وديار جرو وافوين كي يكيد كراشينك قرنك فيصل على الشيخ برصابك حجينك قبل كمرودي شه خضر بارود يقدومي هاد دقمة الدار السلام عيسى موسى أحمد أي واحد كرمير كتجين بيريها أي واحد يلدو وقيستي روبك دوان كداي أو قويك قبل كمرودي شه دقمة هوسيما ده دقمة الدار السلام ويكمل هاي ملوكتا بتوشي iyo deegaamada kala duwan ee degmada Sidara Salaam oo halkaasii ka hadlay odayaasha deegaankaasi waxaan ka warbixiyeen xaaladda deegaankaasi ka jirta dhibaatooyada uu geystay daadku 18kii bisha oo khamiis ahayd 23 ka tirsan dooxa Buduji gudoomiyaha degmada Dara Salaam iyo barasaab xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa waftigaha wasiirada uga mahadceliyay sida deegaamadani u soo indhindheeyeen iyagoo sheegay inay indho ugu soo arkeen xaaladda ka jirta deegaamadaasi isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay in ay beeraleydu gacantooda wax ku soo saartaan dhibaatooyinka dhacday ee uu gaarsiin roobkii daays bishii 17kii hore ay u soo bixiyeen waxa weyn kulan soo daragnay beero badan ay wax gaareen hawbadnaa dooxan manta joognay butushiya gudoomiyaha hay'adda u diyaar garow waafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Faisal Cali Sheekh ayaa halkaasii ka hadlay waxaan u yiri waxaan aad iyo aad runtii ka dowlad ahaan ugu mahadcelinaya wasiirka wasaaradda beeraha oo mar walba runtii ah shakhsi u dhagan nugul shaqo badan intii uu joogay runtii ka qabtay wasaaradda beeraha oo aad iyo aad runtii ugu amaanayo hay'adda u diyaar garowga waafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka runtii wax soo saarka uu soo saaro waa wadaageyna oo kaydku xagga iyagu u soo wareegaya wixii uu soo saara wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku amaanay dadka deegaankaasi sida ay u tabcadeen isla markaasna dhinaca beeraha ay ugu dadaaleen dad wax soo saar baa tihiin beeraley baa tihiin xoolo dhaqatana waa tihiin way isku darsateen labadii sidii awalba isku tashanayseen inaad isku tashataan baa loo baahan yahay dowladduna wixii tamarteeda ka aqranayso wasiirka halkan maraya wasiir dadaalaya oo aan istaagin goob goob dalka u maraya una maray waa ku ammaanaya anuu in yar baa ku darsanayaa oo kulle dad dhibaato mati dad xadima ma yihiin way de beerley baa batiin aynaanu ilaashanno nabadgelyada oo wixii dhibaato u keenaya aynu gees uga soo wada jirnaa loo baahan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said ayaa sheegay siyaasadda dhinaca xukuumadda ah ee beeraleydu inay tahay in wax soo saarka la kobciyo isla markaasna kor loo qaado dhinaca wax soo saarka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Faxe Cabdi iyo ku-xigeenkiisu Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliciba waxay hormood maanta u yihiin in qarankan isku tashado in qarankan isku tashado oo aynu wax soo saarka kordhino waa go-aanka xukuumaddeenu wey aynu ugu hogaaminayso wey taas bayna kow ka tahay maadaama beeraleydu wax soo gaadheen iyo xoolahaba wixii soo gaadhay inaanu anagula qaybtayda dhimaadno sidaa isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolku sheegay halkan si degdeg aan uga jawaabinaa baahida dhibaatadan beeraleydu ku dhacday ciddii anagu wasaarad ahaan nala shaqaysa hay-adaha cidda nala shaqaysa ayaanu u qaylar dirsanaynaa inaan hawshan intii awooddooda wax nagala qabtaan ininka ka beeraleyn waxaa naga codsanayaa inaydaan xukuumadda iyo hay-adaha iyo cid aynaan sugin laakiin sidii waayadii hore aynu soo gaadhnay ee guuska la odhan jiray lagu ururi jiray inaynu isku tashano waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Mustafa Dheereeye telefishin qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa.